لما بينا دينك ودكي نحتاجنا وكل كله يبرنامج كيني هدها يردقنك dhegaystayaal geelu muddo badan buu nolosheena waxa uu ahaa laf dhabar nolosheena ay ku tiirsan tahay oo sinaba aynaan uga maarmin waxa uu inoogu jiray kaalin walba oo aynu uga muraadno haday cad noqoto iyo haday caana tahay gaadiid si haday noqoto oo lagu aroorayo ama uu reerku ku geedi galayo nolosha marka ay noqoto kala baxa bulshada iyo ku qaanbixiisana waxa uu ku lahaa kaalin weyn oo muhiim ah. Geel xoolo kuma jiro ayay Soomaalidu hore u tiriyee laf dhabar aan la'aanti la nuuxsan ayuu inoo ahaa. Xilliba waxba aawane meleygii uu geelu adeegaha nolosha u ahaa in badan ayaa lagu nuuxnuuxsaday ammaantiisa iyo in aqoon ay inaga siiyaan xeeldheerayaashii u bambaxay geela dhaqidiisa dhaqaalayntiisa hayaamintiisa carrayntiisa iyo wax kasta oo hashu ay tabanayso waxa ay yaqaaneen iyagoo aan la joogin habeenka kulka hayso u hoyato hashu xaaladda ay maanta la kulantay ama ay ku sugnayd waxa la yidhi ninba habeenkii kulkii uu hashii godlay ee uu nahaska qabtay baa wuxuu yidhi inkaari ku dhacday maanta oo dhan meel quruurux leh ayay hashi eryayeen goob joog ma ahayn laakiin haddana wuxuu garanayaa hashu hadday buur marto hadday meel dhagax leh ay saqaafto hadday ban iyo jid cidla amarayso mid kastaba xaaladda ay yeelan karto waxay ahaayeen rag jacaylka geelu uu meel weyn ka gaadhay in badanna ku faahfaahiyey sugaantooda iyagoo kaga warramaya geela iyo waxtarkiisa manaafacaadka geela lagu qabo waxaa ka mid ah cadkiisa oo kaalin weyn oo muhiima nolosha ugu jiray waxaa muujinayaa maahmaada tidhaahdaa meel hal lagu qalay hadalla ma yara hilibna ma yara oo looga jeedo meesha neef ama tulud lagu bireeyey waxaa isugu soo baxaa dad aad u fara badan oo neefkii geelahaa boqol qof waa ku filan yahay boqol ruux oo goob isugu yimina bulaankooda iyo sawaxankooda meel durugsan ayaa laga maqlayaa mar kale ayaa ay Soomaalidu iyagoo hilibka geela ammaanaya ayaa heesaha waxay ku daraan jurmi iyo seed jiir iyo cadiin jinow iyo xoor oo isku wada jira jaawo ka egay cad iyo caanaba hal baa lagaga dhargaa oo iyada ayaa ah ta keliya ee laga ito iyada ah ta keliya ee laga fisho caana kugu filan oo aad ku baahi baxdo iyo cad aad ka hidigto labadaba halabuurada geela ammaana aad bay u fara badan yihiin hase ahaatee ragga qaarkood baa magacu ka raacaa oo halabuurada kale ka badsada ammaanta geela ragga jacaylka geela lagu qaatay ee maansooyinkoodana in badan wax ka siiyey geela waxaa ka mid ah allaha u naxariistay maansayahanadii kale ahaa xaye galayd faarax cumar austreeliya iyo cabdigalayax oo dhammaantuba ay ahaayeen rag aqoon fog ule geela ku nuuxnuuxsada oo tixay alifaan iyo maanso ay unkaan iyo geeraar ay asadoodiyaan midnaba aan ka qadin in ay ammaanaan oo wax ka sheegaan geela haddii malagu seedaha ka jaro
saanta laga gooyo somacaan sakaariye lagiyo sarar barwarowday oo sokeeyaha ku filan soobay adigaa leh. Waa gabaygii adigaa leh ee uu tiriyey lahaw naxariistee gabyaagii weynaa ee la odhan jiray cabdigalayax. Intaasoo kaliya ma aha ee xilliga ay abaaruhu dhacaan, dhirta caleentu ay ka bido, dhulku xaabku ka idlaado, xooluhu ay noqdaan ceelqabad, nugulku uu la daadoomaha raadka iyo baahida, geelu isagu waa lafdhabar aan nuuxsan, waa ka keliya ee lagu baxsado, isagaa wax daaqaba ugu nolol dambeeya, oo wuxuu leeyahay adkaysi iyo awooda la weyne uu ku galladay kagana soocay meesiyada kale aynu dhaqanno. Haddii abaarta caynkaasi ay dhacdo, isaga ayuunbaa la mahadiyaa oo nin leh uu ku badbaada xilliga adag. Barbaryada xagaagii kolkaan bari ku soo oonno wax kaloo ku badiyaa ma jiro baniya iyo xiyoox. Dhulka gowraha iyo gabadanadu ka dhacayso ee xoolaha kale ay kolkiiba gurayaan, isaga gorofka loo marinayaa oo caano badan ayaa lagaga helaya. Haddaba kolka ay abaartaasi adag dhacdo, cuudkuna baahi iyo gaajo uu la fidigo, isagu waa ka keliya ee la mahadiyo, midigta iyo maqooradkana la wareega. Abaar laga fajacay oo yaarlada fira ka duulayso oylo ay wadada foorarto oy ceel ka fuli weyday oo ariga fooraha lagday uu haas ku faganayo mah fakhriyo ninkii boqol halaad meel ku foofsaday ee feer keliya goorta ay cuntay kugu filaata. Mar kale waxaa loogu heesaa salweyn rigta sool abaariyo seeri lagu dubay. Hashu marka ay abaad dheerayso, nidigtu hadday nolol ku soo dhacdo waa la dubtaa oo kugu filan. Geela hilbihiisa oo kaliya marka laga yimaado, caanihiisa ayaa iyaguna kaalin weyn oo muhiima ku jira. Caanaha geelu qoyska waxay u yihiin afhayn oo xilliyadii soorta magaalada aynaan qaayibin, waxaynu ahayn dad ku nool caana geel. Caanaha geela ah yar iyo weyn xubnaha qoyska waxay u ahaayeen waxay ku nool yihiin oo ay ku wada tiirsan yihiin. Waxaa loogu heesaa geela afar raysane, afar maashiyo ilmihiisaba afkuma qallalo, oo looga jeedo ninka geel haysta isaga iyo gaajo kala fogaade. Hashu ama caanaha geelu waxay noqdaan marti soor qiimo leh. Gabyaagii la odhan jiray cabdigahayr ayaa mar lagu yidhi, cabdow aanu adhi kuu guro. Dabeeto isagoo arrintaa balfay ayaa wuxuu ka tiriyey gabay cajiib ah oo uu leeyahay, caanaha arigu sooryo rageed ma galaan, hase ahaatee caanaha geelu waa sooryo. Wuxuuna rag carfila cabdina ii yaqaan marti culus, gobcaataysan oo caawo ii hooyatay rag carfila cabdina ii yaqaan ciir marsiin kare ee hadday caana adhi soorayaan culus ma qaadeen. Oo uu leeyahay, caanaha geelu waa marti soor, cid aad qiimeynayso oo aad maamuusayso aad uga dhigi karto sooryo gobeed. Mar kale haddii xilli adag marti ay kuu timaado loogu heesaa xayla guud weyn, xidigoo dhacay xilma kugu yimi oo ma lagu xigay oo ma la xilbaxay, caanaha geeluna waa sooryo gal. Caana geela dhanaan ma dhaafaan, caanaha geeluna waa nolosha iyo udub dhexaadka ay noloshu ku tiirsan tahay. Dhegeystayaal, intaasaynu ku saameyneynaa barnaamijkeenii hidaha iyo dhaqanka. dhegeystayaal, intaas ayaynu ku saameyneynaa barnaamijkeenii hidaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraadadii Saacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu idin leenahay nabaday iyo nooli kulanti. Darigiyo irabki hamara dansado damra
warka iyo baydi lama deena diinka oo dukhi dhaxtaagna dambarka iyo